madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo safar shaqo u joogo magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa kulan la qaatay danjiraha dowlad ee Sweden oo fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdi Casiis Lafta Gareen iyo danjira Joom ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo safaaradda Sweden, waxayna sidoo kale ka wada hadleen xoojinta wajiga labaad ee dagaalka. Qodobada ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada koonfur galbeed. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما أنتو تاريخ ذيكو بيغان تاهي أفر لواتكا سيتمبر سنة دا لبادو كون سدحي لواتن وفدو هقامينو يمدحوينها دولة دا أكو فرقر بيت صوماليا مدن عبد العزيز حسن محمد لفد قرن ودوان سو قارن دال كاني كينيا قارحان عاصمة دي نيروبي ايا كل مهيم أهلاقاتي مانتا سفيرك ودن سويرن أفر يا صوماليا أمباسطور جيم ورنتي لوبح waxyaabaha muhiimka ah ee bulshada reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Madaxweyne Cabdi Casiis Xasan Maxamed Abdi Gareen iyo golaha xukuumadda oo hadalka ugu horeeyay qaatay ayaa warbixin guud ka siiyay safiirka xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayadoo runtii safiirka loo sharxay qaabka Koonfur Galbeed ay runtii ay hadda ku wada shaqeeyaan safaaradda Sweden oo runtii shaqo muhiim ah ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed ee safiirkan oo ah safiir dhawaan loo soo magacaabay waddanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda waxay warbixin guud ka siiyeen xaaladda deegaanada iyadoo wada shaqeyntii xoogineed la sii dardargelin lahaa lana xoojin lahaa ay ka dhaxaysay dowladda Sweden iyo dowladda Soomaaliya gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdi Casiis ayaa diiradda saaray sidii garab istaag muuqda loogu garab istaagi lahaa looguna muujin lahaa ee dowladda Sweden ay ugu muujin lahayd guud ahaan dagaalka ka socda dowlad ee dhulka Soomaaliyeed uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan wajiga labaad ee la filayo in uu ka furmo deegaanada Koonfur Galbeed sidii garab istaag muuqdo ee dowladda Sweden ay ugu garab istaagi lahayd si loo ciribtiro kooxdan runtii caadaystay daadinta dhiigga ee ku hareeraysan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii ay garab muhiim ah ku siiso dowladda Sweden. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa kulanka safiirka uu ballan qaaday wafdigan oo ka socda dowladda Koonfur Galbeed in garab istaag muuqda uu ka siin doono horumarada mashaariicneed ee runtii ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ayadoo runtii kaalin muhiim ah ay ku lahaayeen sidii loo mashaariicda ka socda deegaanada Koonfur Galbeed sidii loo dardargelin lahaa uu ballan qaaday in uu sii xoojiyo maadaama uu yahay safiirka cusub. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in garab istaag muuqda ayna ku faraxsan yihiin sida khabaariijka lagu soo ciribtiray guud ahaan Soomaaliya iyo sida diyaar garow muuqda ee dowladnimada ka dheehan ee ka socda dowladda Koonfur Galbeed deegaanadeedii ay ku wadaan si nidaam ah oo runtii qorshe guud ah laga damacsan yahay ee looga ciribto dhulka Koonfur Galbeed ayuu muujiyey inuu aad ugu faraxsan yahay eena u ballan qaaday dowlad ahaan Sweden in ay garab naga siin doonaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxdan caadaystay daadinta dhiigga Islaamka. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowladda Sweden sida mar walba ay diyaar ugu tahay garab istaageeda muuqda iyo in ay la dardargeliyo wada shaqeynta ka dhexeyso dowladda Koonfur Galbeed iyo Sweden. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sid Cali Cabdi Maxamed, Shabelle TV, Nairobi. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.